kusoo dhawaada warka habeenimada calansida media, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar, gambeelka furo, daawo wararkii ugu dambeeyay. Waa habeen sabti ay soo galayso ururka ICJ oo ka digay dagaal ka dhalan kara dib u dhigis lagu sameeyay doorashada Soomaaliya, soona jeediyay qorshe xal ah, isla markaasina madaxweyne Farmaajo Khayre loogu digay inay doorashada dib u dhigaan haddii arrintaas ay dhacdana dagaal sokeeye uu dalka ka dhici karo. Hay-adda xasarada caalamiga ah ee International Crisis Group ICJ ayaa warbixin ay maanta soo saartay uga digtay halista ka imaan karta in dowladda federaalka Soomaaliya ay dib u dhigto doorashooyinka dalka iyada oo aan la isku wada raacin, isla markaasina lagu wada heshiinin. ICJ ayaa ku baaqday in dowladda federaalka aysan xiisad siyaasadeed ku darin xaaladda caafimaad ee degdega ah ee ka jirta Soomaaliya, taas oo ka dhalatay faafinta cudurka caabuqa 19 isla markaasina iminka Soomaaliya ee la daala dhaciiso. Mas-uuliyiinta federaalka waa inay iska celiyaan hami kasta oo si kali ahay dib loogu dhigayo xilliga doorashooyinka ama isbeddel loogu sameynayo sharciga doorashooyinka, ayaa lagu yiri warbixin ka soo baxday ururka ICJ. Haddii sidaasi ay dhacdo, waxaa xaqiiq ah in laga hor imaan doono weliba suurtagal ay tahay in si rabshad leh looga hor yimaado, ayay ka digtay ICJ, isla markaasina ka dhalan karta halkaasi dagaal sokeeye, maadaama waxaan lagu heshiinin haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay sameyso halkaasi dagaal uu ka dhalan kara. Taa beddelkeeda waa inay heshiis kala gaaraan maamul goboleedyada sida ay goorta ay tahay in doorashada, isla markaasina la xaliyo khilaafyadii hore, isla markaasina miiska laysla soo fadhiisto oo lagu wada heshiiyo in doorasho la wada qabto iyo xilliga ku habboon. ICJ ayaa sidoo kale ku baaqday in dowladda federaalka inay saami leyda siyaasadeed ee dalka iyada oo aan dib loo dhigin kala hadasho sida cudurka caabuqa 19 u saameynayo doorashooyinka la qorsheeyay inay dhacaan ama nooca ay tahayba. Go'aan hal dhinac ah wuxuu noqon doonaa khatar marka la eego mucaaradnimada heerka sare ah iyo in diyaar ahaanshaha isku dhac ee ay muujiyeen saamileyda qaar. Taa beddelkeeda in lala hadlo kuwa aan doonayn in doorasho dib loo dhigo oo ay ku jiraan dowlad goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradka waxay muhiim u noqon doontaa in la xakameeyo natiijada go'aan kasta oo mas-uuliyiinta ay ka qaadanayaan arrintaasi, ayaa lagu yiri warbixinta ICJ. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku adkaysatay doorasho qaficood ahi, taas oo waafaqsan rajada beesha caalamka ee ah in doorasho noocaas ah oo ay astaan u noqon doonto kasoo kabashada Soomaaliya ee burburkii kadib. hase yeeshee, sida ay sheegtay ICJ, dadka xog ogaalka ah ayaa sheegayay in hannaanka uu yahay mid aan suurtagal ahayn marka loo eego amni darrada dalka iyo diyaar garowga doorasho ee aadka u liita, waxaana mucaaradka qaarkood ay rumaysan yihiin in tani madaxweyne Farmaajo uu ku adkaysanayo isaga oo og inuu yahay qorshe aan la fulin karin, sidaa daraaddeed ay tahay kii loo sii diyaarinayo in doorashada dib loo dhigo, taasi hadday dhacdana halkaasi mucaaradka u kici doono. ICJ ayaa soo jeedisay in wadahadalka heer federaal diiradda lagu saaro sidii loogu guuleysan lahaa heshiis laga gaaro waqtiga doorashada ama isbeddel lagu sameeyo hannaanka doorashada ee soo socoto. Isbeddelada ICJ soo jeedisay ayaa waxaa ka mid ah in laga tanaasulo doorasho qof iyo cod ahay, taa beddelkeeda diiradda la saaro hannaan doorasho oo dad kooban ay ka qayb galayaan si lamid ahay 2016-2017 markaasi oo ergo ka kooban 14,000 oo qofood ay doorteen 207 ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, kuwaas oo kadib soo doortay madaxweynaha qaranka. Tani waxay ogolaan doontaa in cod bixiyaal kooban ay doorasho ka qayb galaan, taasi oo ay yareyn karta walaacyada caafimaad kana fogaan karta baahida loo qabo diiwaangelin baaxad weyn iyo dad isku keenid, ayaa lagu yiri warbixinta ICJ. Ugu dambeyntii, ICJ ayaa soo jeedisay in haddii ay noqoto in doorasho dib loo dhigo, waxyaabaha lagu heshiin karo ay ka mid tahay dhismaha dowlad midnimo qaran ah oo dowlad goboleedyada iyo mucaaradka ay xilal ku yeeshaan, isla markaasina sidaas loo baqaado. Si kastaba ha ahaatee, hay-addani ayaa iminka ugu digtay dowladda federaalka Soomaaliya in marnaba aysan dib u dhigin haddii dib ay u dhigtana ay arrintaasi ka dhalan doonto mid ay mucaaradka iyo dowlad goboleedyadaba dhammaan dagaal halkaasi uu ka dhaco. Ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo ayaa qorsheynaya inay waqti ku darsadaan maadaama cudurka caabuqa 19 iminka Soomaaliya kusoo badanayo, ayagoo sabab ugu dhiganayana arrintaasi rabaan inay ku kacaan. Si kastaba ha ahaatee, beesha caalamka iyo hay-addani ayaa iminka kasoo horjeeda waxa ay yidhaahdeen wax aan lagu heshiinin haddii ay dowladda dib u dhigto, halkaasi waxaa ka dhalan kara burbur dowladeed. Haddii uu ku dhaafay warkaynii caawa fiidkii, fadlan mar kale dib u daawo.
dhinaca kale safaaradda Mareykanka oo diyaarad u heshay muwaadiniinta ku xayiran Soomaaliya, safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay shirkadda Ethiopian Airlines kala shaqaynaysa inay magaalada Muqdisho kasoo qaado muwaadiniin Mareykan ah iyo dad haysta deganaashaha dalkaasi, isla markaasina la doonayo in halkaasi laga qaado. Duulimaadkan oo ku wajahan garoonka diyaaradaha Dallas Airport ee gobolka Virginia ayaa waxa uu baxayaa 14 bisha May isaga oo sii maraya magaalada Addis Ababa, isla markaasina muwaadiniintaasi dib loogu celinaya dalkaasi Mareykanka. Diyaaraddan ayaa waxaa qorshuhu yahay inay qaado muwaadiniin Mareykan iyo dadka haysta green card-ka ee ku go'doonsan Soomaaliya kadib markii duulimaadyada caalamiga ah loo joojiyey sabab la xiriira cudurka caabuqa 19 oo adduunka la keeyey ahba ugu badnaaday dalkaasi Mareykanka. Dadka doonaya inay kasoo baxaan Muqdisho oo badankoodu Soomaali ah ayaa waxaa laga doonayaa inay ayaga si gaar ah tigidka uga goostaan website-ka shirkadda Ethiopian Airlines, ayaa la yiri. Sida ay safaaradda sheegtay, waa inay kala goostaan laba tikid oo kala duwan oo hal dhinac ahay, one way mid yahay Muqdisho ilaa Addis Ababa, halka kan kalena uu yahay Addis Ababa ilaa Virginia. Safaaradda waxay sheegtay in adeeggan uu yahay sida loogu kala hormaro faresti ama faresti service oo inta qof oo ugu horreysa ama ugu horbixisa tikidkaasi jarata ayaa la qaadi doonaa. Safaaradda Mareykanka ayaa ku boorisay in cid kasta oo doonaysa inay ka baxdo Soomaaliya ay ka faa'iidaysato fursaddan, waxaana ay sheegtay in go'aan kasta oo la isku dhaafiyo fursaddan uu yahay mid ku talagal iyo ujeeddo laga gaaray. Waxay sheegtay inaysan dammaanad qaadi karin duulimaadyo kale oo ka xiga mustaqbalka ama xiga mustaqbalka. Haddii aad doonayso inaad baxdo, fadlan ka faa'iidayso oo lingiga ay soo dhigtay websaydyadaasi ay safaaradda Soomaaliya ay leedahay, islamarkaasina ka jiraan Ethiopia Airlines jaro adigoo tilaabadaasi raacaya hadda Soomaali joogtid. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo shaacisay inuu bilowday barnaamijkii uu daahfuray madaxweyne farmaajo ee Baxnaano, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Sadiiq Xirsi Warfa ayaa sheegay in barnaamijka Baxnaano oo bilaabay 6 bishan, isla markaasina uu gaaray 17,656 qoys oo Soomaaliyeed oo guud ahaan dalka lacagtooda loogu shubay taleefoonada gacanta, isla markaasina si toos ah u howlgaleen. Mashruucani waxaa ilaa iyo hadda laga fuliyay deegaano ka tirsan maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, sida uu sheegay wasiir Sadiiq Warfa, halka maamulka Hirshabeelle iyo Puntland ay dhowaan gaari doonaan maadaama ay socdaan qorshihii lagu gaarsiin lahaa ama loo xulan lahaa in dadkii loogu talagalay la gaarsiiyo. Mudane Sadiiq Xirsi Warfa, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliland ay ka mid tahay goobaha la geyn doono, hase ahaatee ay ka duwan tahay maamulada kale ee si gaar ah loo qiimeyn doono, ayuu yiri. Soomaaliland waa ka mid tahay qorshahan in la gaarsiiyo mashruuca Baxnaano, hase ahaatee waa ka duwan tahay maamul goboleedyada kale ee dalka, waxaana uu qiimeyn doonaa si gaar ah, sidaasi ayuu yiri wasiirka Sadiiq Xirsi Warfa. Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa sheegay in mashruucani uu yahay mid ay leedahay dowladda Soomaaliya, waxaana ka taageera Bangiga Adduunka, waxaana bishii Sebtembar ee sanadkii tagay 2019 lasoo marsiiyey golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana loogu talagalay in laga taageero dadka saboolka ah ee ku nool guud ahaan dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo ayaa daahfuray 18-kii bishii Abriil barnaamijka Baxnaano oo taakuleen dhaqaale lagu siinayo qoysaskeena danyarta ah, iyada oo wejiga koowaad ay ka faa'iidaysan doonaan 1.3 milyan oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya, ayuu yiri. Si kastaba ha ahaatee, mashruucani ayaa dad badan ku farxay, isla markaasina iminka la doonayaa in la sii ballaariyo oo ay intaas ka sii badiyaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland oo magacaabi sameeyey, isla markaasina warqad soo saaray, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta magacaabay guddi qabanqaabada aaska wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jubbaland ee dhowaan ku geeriyooday dalkaasi Hindiya. Guddiga ayaa ka kooban 7 xubnood oo isugu jira madaxweyne ku-xigeen 2aad ee Jubbaland, wasiiro ganacsato iyo odayaasha dhaqanka. 24-ka saac ee soo socota ayaa la filayaa in meydka wasiirkii waxbarashada Jubbaland la keeno magaalada Kismaayo, isla markaasina aaska ay ka qayb galaan madaxda sarsare ee maamulka Jubbaland. Haddaba waraaqada uu soo saaray ayaa waxa uu ku magacaabay mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamed madaxweyne ku-xigeenka 2aad, mudane Cabdi Baaley Xuseen guddoomiye ku-xigeenka 2aad ee baarlamaanka, Maxamed Warsame Faarax wasiirka arrimaha gudaha, mudane Maxamed Yuusuf Cumar wasiirka cadaaladda, mudane Geele Maxamed Aadan wasiirka beeraha, mudane Shariif Raabi Kaahin guddoomiyaha rugta ganacsiga, Ugaas Cumar Xirsi afhayeenka salaadiinta, iyo odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa ka qayb galaya.
aaskaasi wasiirka jirka ayaa ku geeriyooday dalkaasi Hindiya maadaama halkaasi xanuunka loo geeyay isla markaasina ka deecsiyeedeen dhammaan siyaasiyiinta oo idil wasiirka ayaa iminka lagu wadaa in la keeno gudaha Kismaayo dalka Soomaaliya isla markaasina halkaasi aas qaran loogu sameeyay sida madaxweynaha uu sheegay.